waxa waya 16 kursi oo ceel waaq iyo 16 gado oo hadii la qaado iyo hadii la jiido waa isla gurugeyn. Waxaan qabaa waa isku dadki in la siyaasadeeyo maahan, in dadka la isnacsiiyo maahan. Marka waxaan qabaa in loo qaybiyo 8 iyo 8 laga dhigo oo sidaas dhexdhexaadkaas la qaato si bulshadu ku wada qanacdo. Kuwan siyaasiinta isku taaganuna ay maaragtay iyaguna ay ugu qanacaan dhexdhexaadkaas. Aan soo jeedinaya waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka sida saxan ceel waaq wuxuu u qaatay macnaha sharciyadii oo dhamma xagga qoladaasaa qaadatay dhankaas sharciga uu fiiriyey maaha deegaanka ama dhexdhexaadka ama xalka soomaalidu wax lagu dhaqo muusan fiirin guddoomiyuhu. Waxa aan ka rayga aan ka qabaa waa raygii ugu qaalisanaa kii aan niyadeedu ku hayay buu guddoomiyuhu sameeyey. Because waxaa la baryayay meeshan la yidhaahdo garbahaari, waxaa la baryayay muddo dheer ayaa la baryayay in ay ka soo qayb gasho guddoonka ay baarlamaankeedana soo saarto. Haddii laga yeeli lahaa taa arrinkaa maanta laga yeeli lahaa, waxaa samayn lahaa qaar kale oo fara badan baa samayn lahaa intay 2023 keeni lahaa iyaguna. Laakiin tan waxay dhaaru noqotay oo markhaati ka noqotay inaanay isconayn wixii sharcigu ugu kaxaynaymayna wixii aan sharci darray aanay isconayn ayaa caddayn noqotay tanu. Waanu guddoomiyaha golaha baarlamaankana waan ku hambalyeynayaa aad iyo aad baan ugambalyaa anigoo kasoo jeeda shacabka reer Soomaaliland, kana soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha arrinkaa uu sameeyey waa arrinkii ugu qaalisanaa weeye, uu ku mahadsan yahay 95% ku mahadsan yahay. ceel waaq waa qaldan tahay, wadna kaaynana maahan, meel wadna kaaynana ka baxsan in Soomaaliya anuku aan wax ku qabsana waa xaaraan. Garbahaari gobolka gedo garbahaari ah doorashada lagu qabtay xaqa, haddii xaq la fiirina dulm, haddii la wadayeen wadankayna wadda kale loo raraa, haddii la rabana waa ceel qaaluu meeshii dadkiina lageeya laga soo laabay. ceel waaq hadduu guddoomiyaha baarlamaanku uu gol yahay waa qaldan yahaan leeyahay, ha ka dhaafo ummadda Soomaaliyeed inuu isku laynan leeyahay. Annaga haddaa nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ognahay oo aanan la soconaa heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ahaa in xildhibaanada gobolladaas jubbooyinka lagu qabto Jubbaland, magaalada Galbahaare iyo Kismaayo, labadaas degmo in lagu kala qabto ayuu qorshaha ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembarna, saasuu ahaa. Annaga waxaan 100% aan aragnaa inay dulmi ay tahay in ceel waaq lagu qabto oo dad ku danaysanaya arrintaas darteed loogu wareejiyo ceel waaq. Laakiin sida sharciga iyo nidaamka ee Soomaalida ay sugaysay ay ahayd in lagu qabto magaalada Galbahaare, xildhibaanadii Galbahaare ka soo baxayna inay saxan yihiin ayaan aniga fikirkayga aan qabaa inay saxan yihiin, in la marin habaabinayo oo dad khaasa ay ku danaysanayaan ceel waaq ayaan aniga u arkaa. Xildhibaanada Galbahaare ayaan 100% ila saxan. Haddii dib loogu noqonayana mar walba waxaa saxan in Galbahaare lagu qabto si loo fuliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Bismillah, magacay waa Maxamed. Arti hadaan ka dhiibto tan ceel waaqa sax ah, waxay sax ku noqotay waxay tahay Galbahaare dhowr jeer ayay guddigu waxay isku dayeen inay Galbahaare tagaan oo xaaladda ay soo ogaadaan ee Galbahaare in doorashada lagu qabto waa loo diiday. Marka haddii meeshan loo diiday ceel waaq soo gedi ka mid ah, gedi waa lagu qaban karaa ceel waaq. Waana ceel waaqa sax ah. Marka loo fiiriyo ceel waaqa doorashada ka dhacday waxay martay sifo sharci ah, laakiin tan Galbahaare ka dhacday sifo sharci ah ma marin. Waxaa marka mar labaad waxaan u sheegayaa dadka oo degan degaankaas kasoo jeedo waxay ahayd in loo kala qeybiyo oo misteed laga siiyo 8 ceel waaq laga siiyo 8 geed laga siiyo, maadaama ay isla yihiin degaan isla yihiin oo loo kala guddiga baarlamaanka waa ku fududa arrintaas, aad ugu fududaan jeclaanaha bugasho. Waxaan dareemaa shacabka kasoo jeeda meeshaas inay hal mid yihiin, hal mid ayihiin, laakiinse in loo kala heediyo shacabka ummadda la isku dirin ma fiicno. Taas waxaan soo jeedin lahaa aniga, in labada gobolada halki gobol in loo kala qalo dib loo kala qaybo oo misdeed loo kala siiyo. 16 ceel waaq ee la fasaxay maamulka guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta ka ansaxaysaba waa ku mahadsan yihiin, waana sharci saan u arkaa aniga. Waxay sharci ku noqdeen diiwaanka ay soo raaceen, ayay sharci ku noqdeen habsamiyay raaceen. Midda kale gada waxay wax ku noqon weysay madaxweynaha Jubbaland ayay baal mareen, shaqadii uu haystay baal mareen. Marka haddii waxay baal mareen waxaa lagu arkay sharci, waxaa loo arkay inay yihiin sharci loo arkay ceel waaq,
إن لو قبته عالوا وحل لو قبته وأنصح واي ساسا لو أنصح يي ساسا ينصح كويين واحد قد كي من الشرع ما وما أركانه الشرع يعني هي كوا كقريب قلا كوا ما كوا عالوا قا كوا عالوا وكقريب قلا يعني وأنا كوس حي قدومي برمان إنه ساسا إذا شقى سو كوس حي وأنا كوا أمانة يا ولبة مايا مايا مركي هرنا كي كمل جارك أي وكدك دقي وكري كري إنه يرادو قدوم كارلس وجو مركز دمنا قدوم كي إمارات كمركو إلا لين سيدي قلدرادو أسمي قدومي ها بارلمان وحلا قفلا ما هنقو هكان مركز سيدي قلدرو أوقات كلي مقرنا يعني هلا مركز دم بارلمان كان لويدينا ويحقال هذا ويحقال هذا يصحي وحقال بحين دور بارلمان مركز سنسر رجينا شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha